laamiga ku qasaadeedin guryahooda markay ka soo galaan waad soo dabuseedin ya laakiin laakiin te waraa meesha isaga taga di kale jabsahana beerka kuu gelinaya daladayda ayay soo qaadatay ya daladayda ah gabadhayd see waay teedii la umaleynaya waa ku qaldamay marka igaraal noqo hood hadeerta daladaada igaraal noqo mar labaad waa caadi wiilkay raali noqo gabadhayda ayaa khalad tagsan lahayd waayo daladaada ay ku soo qaldantay daladayda maymama maxaad u baxaysaa roob aad daayo roob xun aad daayo febra kugu dhacay gudaha soo gal soo gal soo gal wiilkay ani sidaa waa jeclay ma ogtaa hay gabadhaydii sheekh looma keeno qof qoyan waxaa loo keenaa khamro fodka u keen ninkan may mudan waad maadsantahay aniga khamri ma cabo maxaad ku hadlaysaa war khamrada ayaa qabowga roon maya aniga khamri taacan waa iska waska dadalmayaa marka natiigadiis naga dhaaf adigana inaad daldalanto waa la baal aba dus cabin ha ku qasbin qamriga adiga ka daa saas ma okay okay raallaw gabadhaydi raallaw okay sheehaga ku dhifo idigeeso meel walban tagay aniga waxaan u aaday imtixaankayga dirtiis laakiin adiga waad ila joogtay adigana maxaa u aaday aniga waxaan u aaday imtixaankayga dirtiis ciyaaraha golfka koors la isku daraayo iswiisar ayaan doonayaa inaan ka qayb qaato sidaa darteed ayaan u aaday oo golfka adiga yaa ku baray meesha golfka lagu ciyaaro aabihi ayaa kabtanka ahaan jiray aniga meesha waan ku ciyaari jire aabbaha magaciis ma ii sheegi kartaa fijaymanotimanotra fijaymanotra wa saaxiibka qaali ayuu ah ninkaasi waan wada ciyaari jirnay golof waa ciyaara hadduu yidhaahdo nin laga yaabo ayuu ahaa waxaan ku weydiinaya golofka anaa madax badan ka aqaani ma kaala hadlayaa may may waad maadsantahay aniga waxaan ku kalsoonahay imtixaankayga iyo natiijadeeda waxaana filayaa inaan ku guuleysto saasaan kaa raba rag baa taabaan ku yiri ninkaan oo kala jecla gabadhaydi sida wiilkaan oo kale noo kale noo okay robstusi nin raga ayaa tahay waxaan ku rajaynaya in aad kusoo guulaysato koorsadan okay halo igaraal noqo maadsantahay sheekh adiga igraal noqo adigaaba dartay dhibaato badan u maray maya maxaad igraal gelina anigaaba nasiib leh magaalada aniga waa ajnabi ku ah adiga ayaan ku bartay bay bay daladaad ilow soomaa haddaan ku soconaa sukay waatana ho mahadsanid adaa mudan bay bay
soogel kara soogel raja wa ku sugeey soogel soogel malas gaada ya kaftanka meeshan waa aniga wax shuruud lagu hijeeyin maayo kooraskana toos aad u aadaysa maanta ayaan arkay ciyaarahaaga qalbigaaga sidaa u sheeg cala duul isvisri ayaa toos ugu baxaysa haye ma faraxsanido si habe zaid zaid ahambalya sideed ku ogaatay kooraskanaan ku guulaystay wejigaaga farxadiisan ayaa ii cadaynayso adna ahambalyo maxaa dhacayaad ku guulaysatay hay see ku ogaatay laakiin wejigaaga farxadiisan marka xaflad aan wada samaysano labadeena ha laakiinse restaurantiga aan ka cunteyn lahayn adigaa noo dooray waayo ajnabi ayaan kahay waddankan okay waxaan ku geynayaa meel ajnabiga ay saaxiibtinimo isku beddelayso meeshaan dalsan smitsal dhaahda maxaan keenaa ice cream milk cream yogurt fresh juices and fast food tortan waa tala cabitaanka cadne orange marxaladi laba canab noo keen labadeenaba aniga sideedaba cinabka ayaan xiiseeyaa kaalban hay cinabka iska dhaafi orangiga noo keen laba koob ruuxdeeda orangigaa xiiseeya ukaadi hay xafladana waa xafladaada marka dooqaaga waanan cabnaa maya xaflada adiga ayaa leh dooqaagaan isticmaalayna hal ra'al minigu darsi karaa mushakalaan nii keena canabka iyo oranjada isku darta toortan ku dar kadib waxaa laga yaabaa inaan jecelimaada meeshaan cabitaanka waaba la iskugu keen daray un guriga haddii aan kala dooq noqono sidee loo midaynayaa oo la iskugu darayaa waxaan tegaynaa meel lagu midaynayo un guriga dooqeynaa xaggeewa meeshaas waa maqlay laakiinse ma arag balse way jirtaa meel dooq lagu midaynayo meeshaas amay tahay meel hal nooc le laga isticmaalo caashaqa siisa hal mar ayuu ugalaa raja fiirbal gaarigan iyo gurigeenaba been loo haye gurigeena kaas maha waa kan gaarigaasna gaarigeen waa kan maxaa dhahay ma fiicnanaa gaarigan may may ma fiican yahay been loo haye gudaha maan galno mahadsanadeen laakiinse idinku yatiin aniga magaciga d ana waxa waaye yaco ya macnaha yaco ya madi ha saw magacayga waa raja xaaskayga bilaaftan waxa waaye malafteeda ha macanteeda magacaygu waa jamba aniga jamba vd alayda kuwaan sistamkooda meela fiicnaanaya waxaan halkan u nimid inaan akhbaara indiya idin weydiina idinka maxaa yeelay akhbaarta jaraa'ibteenna ma la soo saarjoornaaladeeda akhbaaro badan ayaa ku qoran sida dilka dhaca boobka wax walba ayaa lagu soo qoraa saa soo ma aha ay ninkee
Bye. Ah, ah,
saas u weyn maaha biyaha geli isagaa qaboobaayo haddaan raashiki waa iga gubtay kii banaanka waa laga kela hadda waan ku leynaya waa gubtay micno male micno male sida shaloo kale marta rooti ayaan samaysanayna waana cunayna okay sama ya rooti shaloo kale ma ku jira aniga ma rabay ciyaarta isiga dhaaf aniga or rooti noo keen bax banaanka noo kasoo gud raashin waa ku tuugaano ordayno okay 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 waa keenaya laakiinse raashinka banaankan keenaha caadaysan hana iloobin raashinka aad guriga ka karin lahayd yah okay okay biri baana karinaay raashin gabadhan biyaano si fiican ayay u garaac taqaanaa kadib kadib gurigayga waa kan priya hoos soo dego hoos kaale hay waa xaaskayga aniga kamilit waa xaaskayga gabadhan waan ku salaamay wow adiga miya ha labadiina masgaranaysaan ha labadiina wadada ayaan ku kulannay laakiin shil ayay ahayd isbarasho ma haysan ahayn magacayga sonia barasho wanaagsan oo haya xaaskiisu weeye sonia ninkana magacu waa fiki barasho wanaagsan aan briyaalay dhaha anigana intimaa degdeg ma fida arkin bay aniga ninkayga wuu maqnaa dibadda ayuu ku jiray okay ana inta leen degana okay nakeen kafee ayaan wada cabay sabax sabax maanta meel baan u soconaa marka la nooga dhiga okay bye sariirta hoosteeda ku dhuntay soo dhan waa ka dhuntay naagtay ma naxday naagtay ma naxdo inay soo baxdi ma aragtay abuta soo qaadatay shabeelkii madaxa khashay oo siis kaw markii ka siisay ma aragtay ay khashay makhaarkiisa ay fiiqday hilibkiisa hilibkiisa ay dudubta makhaarkana ay warto markii casheen ka dib la jiifanay arya boy naagtaal ay shabeel adiga ka burismiya baadi waxaan u soo guursaday bisaas ma shaqo ma leedin miya maxamed shaqo sameeyay markii la arko hilibkii siyaasin madhina ana khali ana ku gadgadiya ku dudubi kor iyo hoos kaaga soo qaad calaa kulli xalbeentaada ayaa cunan ku dhahay maxaad qabataan ii sheeg aniga fardaan orosiya oo sidee ah golfkan cayaaraano adiga fiyoro ma jeceshahayne aniga fiyoro dhan ma jecli kalarka guduudka oo keliya ayaan jeclahay haye adiga jecel miyaad ku guursatayne maya may may labadeena jecel iskuma guursan alore kontrataed isku guursatay soo maa ha adigana aniga aniga kuu sheegaya maaniga jecel isku guursatay soo aniga kuu sheegaya naagtiisa labaad ayaan ya naagtiisa koowaad waa shaqadiisa iyo ganacsigiisa naagta labaadna waa aniga maxaa dhacay aniga sideedaba ganacsiga ayaan xooga saaray ganacsiga heer wanaagsan ayaan ka gaaray haantii guryo intaba waa aan yeeshay haddana waxaan doonayaa khamaar inaan cayaaro khamaar ah ha khamaarkaas haddii aan ku guuleysto anigii sooniya riidayna wayna rumoobaysaa taas ayaan huba aniga guul ayaan ku rajaynayaa lama filaan ah wax walba lama filaan ayay ku dhacaan buug ayaa akhristo sonia waxay aaminsan tahay wax walba lama filaan inay ku dhacaan balse anigu waxay aaminsanaha wax walba sabab inay leeyihiin may may waxyaabo waxaa jira oo lama filaan ku dhacaya waxyaabo waa jiraan ay sabab ku dhacayaan hadda sida adigii anigoo kala fiiray si lama filaan ayaan halkan ku kulannay maya sabab ayaa ka dambaysa
محيطة صوتة سي شك فيكي يا قادق اسكا مسراج انك بوغان وا اخرستي اذينا قادو اسكا سو اخرسو هي. هاي اصحاب تراشنا يا كيناني ومي ماده وامحن اشك وحواي ان سانجويج اول مري بورو هاد يوم جاء تاكس بوركاكي ها بيل صحو دومر كديان لامان راش في علم كرنايان فيكي وارنتا دومر كان امانتا يكو في عين هاي من اماني سان بريا ها بركاكي يا مايا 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 بريا هندو ويتا لكن راشينك انديا ما عنتا وحي عنتا راشينك تبدأ كالله يكينا موسيق موسيق يوحي اصلا وحي ساسا الور صدوق يانا لبدين اذيك موسيق ما عزيسا واو ساوي نلوش سيد الموسيق لان مور ملا اذيك انا دوق اغم حواي راج دوق ايسا انا كوشيغاي بارتز الان موسيق الان امسنان اوكي حاسكي اي صدوق يهين مركز لو دو صدوق صحيح وحب يدينا دوق ايه ما نوكل بدل وحل غيابا ورياض عمالي سين ميا مايا مايا نقرا لنخل وادي امانين فير صاحب الديالة نكور مال افرحات كجرتو ها مال موسيق يباشال يبوخ وكجر نقايا نبض هي اوكي كبا سيتناك تسدو اوشو شو مناي اذيقنا فان لي هاي سامر كلو اركي بكسو اوشو مسيح نكاس عمل الله وشيك اي وجودة فيال ما بشي حسد ميا وريا شو مسكاسا ننكل شو مسكيسا يشي كيسا ميا زي عمل كا وريا ورنك كلمة كودا هانيقا اذيق شو ميا كودا اذيقنا الدبال نسي اقرالي هاو حوم اللي يحكو ان هاسد ابنو انا هاسد مبو مليل قال نوع فيلا مانو ليش نوع سيد حجر ايش ما زينة ما حد كبوت ادار نينك يقوشي هاو نينك يا يحكو فيري نينك سيد حجر ايو ايش ميك ورا ها كان يعلي سيد حمر ننموك ايش ميك بلور ميت سمي هذي هي وحسمين ازا اتك لحمة صوشمي اقانتي سمري يا لحمة صوشمي مع صوصي ارضو تك ها وريا وصف يا وصف هلا يا زهرية نينك ميجي هلا يا سنة اه يا كبا وريا دمراشي اقرالي هو خطوغا نكتين كو مليا وريا شبال وريا انا كو لالو يعقا وريا اوكي انا اوكي انا خادرين ساعوا وكو دعوين اني ما شكل اصلا يا دعوية محمبي يا محمبي شكل اصلا تكتين يدي قردن بي بي سي اللي يشيغا بي بي سي ماك ستايرست لو سو داينا انا حتى لو سو داينا برا لا بي بي سي ما عارف ماشي حتى حال كان انا راني صباح نتي صباح نتي اختر يا انجلر نقول وابل هدي ابن لكن فيري لكن عبتنا يا نادينا صباح او بدي اوك سلام هاي فيري ان لبدينا خبرنا السيق بدهن عبتن عاده لبدينا خبرنا السيق بدهن عبتن عاده صوصي ما يتقمر مع بانيك ما يسحبوا مر بانيك ما يا وعبسه ما ما يخلى يسحبوا مع خمر واش كنت تظلم اي وي خمرك انا جاي العب هذه قسم انه ويلك وحو ربا ايو انا جاي الى لنا هنا بدنا نلعب في عام باش الله يا اخي نوضنا هاي هاي ها حاسكي قهوه الله سي اي اي ادميا اقرا عنك واك واك انا بس يا بس حدا ولو كل بدل من بيه ها ها لكن انا كده اوكي صباح لك انت ام اوف فيكي فيكي سونيا هذا يعني ماذا هذا لو ان بوغا ان كوسي على الربي سما في عنا بوغا ها ها ادو في عينه واي هي بس خذت ادو في عينه هذا ما ما سنت بس اخر ستيت ها باي
maadiga tooshe sinani ku biday maxay guriga adigu joog ayaan ku imid oo isaga boqolo ii keenay walyaab aniga boqolka ayaan keenay waxa la gaaray xilliga christmas ku ogtay soo dhawday halkana waa dhul qabow ah marka lagu maraxaysan karo marufis ayaan aadeyna waxa uu taa marufis waa meel raaxale oo aad iyo aad u wanaagsan kharashka waa shay lama tuna dooro ku dhigay waan ka helay aniga yaa aniga ayaa u soo sheegay may may igraal noqdo aniga ma bixi karo maxaa dhacayna sabab sabab laan labadiin iska baxa aniga waa iska joogaya way fiican tahay hadii aan marishas diiday waayo marishas waxaa tago dadka waa waalan oo keliya dadka fiican suuqay ka adeegtaan saan camal maalin kasta guriga rooti laala karina waa la cuna waa la jiifana lakin buskudka bisada ayaad noo qaadee waa ya aniga bisada ayaaba igara waayo bisada dad kale magaalada ayuu kusoo wareejiyaan laakiinse aniga gurilee ku dhex fadhiya amusno dadkan waynadadkan ingiriis wa afkayga maxay ka saayaane fahmeena fahmeena tartiib ayabtan ka talehe dariya arrinta ma taagna lacag lacagtana waa 25,000 oo keliya aniga lacag waan haystaa laakiinse fikiyo kale lacagta kuma cayaari karno marka waxaad sugtaa intuu mustaqbalkeena si fiixan ugu dhismaya kadib meeshaan doono xornimo ayaan ku aadinaa markaas waaba dukooda ayaabay aniga hadalka ma bilowda haddana waa ku baryaa doctor muxuu ku dhahayne doctor wuxuu yiri ninkan caafimaadkiisa okay waay jab iyo waxa ka baaray jabna ma qabo laakiin laba maalmood waa inuu nasas ku jiraa sharoobadana walanta ku raa waa in la siiyaa oo wuu iga farxiyay maxamed waxaad ma daaran wuu ka fataa maya kaali kaali wax ma gartay oo Okay. Thank you. Thank you, Mr. Vikram. Take care. Subax wanaagsan. Wanaagsan oo wacan. Sidee? Waa ku salaam dumashii. Oo fiican aanay. Fikii siduu yahay hadda? Fikii wuu iska rooyaa hadda. Igu fiiri aniga laba cisho kadib wuu fiicnaanayaa. Soliya! Soliya! Sonia! Ha ha ha!
Vicky? إلا أنتم ملين هو عبسل وحنا دن مثلين تصبحون مثلين وحنا ما مثلين اسم أنت دن بس إقرار النقد إقرار النقد صاحب بيال وان قردومي وان قردومي وحنا دن وحنا اسمي مقرنيس أذيك منوش اسمك أديد وحنا قادة إنك بخيرت وشين لباتن كل الدولار أدخوري ويسي ماشاً إذا شنكو قشا كنتن كل الدولار أيا عمسك فينا يا سيس دردد عليك الشيء بين عيان قلي سيس دردد وحالي سي العاق كنت كون الدولار حدنا العاق تي واتنا مركز سيس دردد واد عليسا اذيك وحان ارن موريس دردد مياد وصميسي شركان هاديات كل من لا يتكبرن شركان لمفلان مهن واشير عليك ان اقود تلقلي سيكو تلقلي عيان وصميي العاق تانا واي كنت كون الدولار شين لباتنا اذيك عيان اسكالي شين لباتنا كلنا انا عيان اسكالي مرشو سنو واد عليسا هيك ديدن يا هيك ديدن هدف هاي سونيا لاضي يا نكانو ويوسن ديدن وارن هذا في عن راج نكا صاحبتين ما درت هذا دون فتيس قطر وقلي أنا صاحبتين ما درتت كوا قلوا هنا الآن بليس وكبريا صاحب كذا ده وايه وايه لكن هل شروط أي لعقت أنا بريا أنا جبت لك ديبه أكل هي لكن هذيك ما حد علاه بالدن تلفونه سو دري هذا له سيفوزان كقولنا سيفوزان يجا عر سيفوزان كقولنا سيفوزان يجا عر زاي أكو شيء هذيك أرض إسكبح أطلع تك أنا جاي أوكو إيمانية وأنا وضو بشرنا أوكي سارق دم بحسن نبدي باي باي إيه فيكي هاي راج فيلك عصبة معي قبل النياوة سكلو فيتا يشك قبل الاسكولج اسكولج استسن كورة يقدم بيس ملك ما تعرف شاك ما يبلو وعادي سونيا نكان يا قمات لنا كورة دينا صباح انت ما جوكتها سونيا صباح ماي ماي انا مكورة عايو اسكولج هاي انا كورة عايو اوكي واي كالا مركا ها سوع سوع كالا كالا قش سونك صفعون حريا ها حرفو عيرات سفيع انا اقضب يا اوكي هي سفيع انا حري هلو ذي بعد الله تسمي صديقة له Thank you.
laakiin aniga xaaskayga sunniya barsan biyo wasta barafkan oo kale barafkan waxaad qabtaad gacantaada inuu ku jiro laakiin sori waa kanaa u dhalaalay gacantayda kuma jiro asxaabta filinkan qaybtan aan cod ma lahan marka waxaan isku dayay inaan turjumo marka nafriis uu yiri shakagaa shakeena master ban dali wuxuu yiri saaxiib waxa ii joogo oo brem yiraa asna saaxiib uu leeyay wuxuu yiri baabuwal yiraa marka laba naagay kala qabeen irsi anaga ama saaxiib isku dhow ahaayeen marka bareem wuxuu aaday baabuun agtiisa baabuun wuxuu aaday bareem agtiisa naagihii kala badashteenayeen deebadul wuxuu yidhi marka kaftan maxaa sheegays mastarbuun wuxuu dhahay waa arrin sax oo xaqiiqi oo mudqaa dhacday marka wuxuu yidhi naagihii wuxuu yidhi ilaa maanta lix bilood ay kasoo wareegtay yidhi naagihiina ma fahmin in habeenkaas in la kala badashtay deebadul waxaa naaqa wuxuu yidhi haas kaftan maahan dagjooj camu marka master bon wuxuu yiri muxuu leeyahay marka qofna ogaanaysa ma jirto caawa ka waran kulaa haddii sonia sonia master bon agtiisa waa haddaa sonia caawa wadatid anigana aan briya wato yiri caawa naagina kala bedel camal marka dagaalkooda halkaanu ka bilowday marka master bon wuxuu kasii doodayaa inuu daacad yahay oo niyadiis wixi ku jiro uu sheegay marka indhaya ku arkayo naagteedo fiirinaysid naficaan iska dhigaysaa adigana ana niideed wuxuu ku jira sheegayo laakin adiga niideed wuxuu ku jira ma sheegaysid marka dagaalkood halkaanu ka bilowday intaanu qaybta ugu muhiimsaneed filmka inaan turjubana taas ayaa keentay marka waa maasintiin mujadida way kuurs waya shibasiga dhahe maqsikooda alloora waxaa umalaya timir lafa ku jirto meeshaan sheekaa jirtaa ko dhe aan daba galno okay nabate nabadi adiga marishis waxba iguma aadan sheegin diyaaradana waxba iguma aadan sheegin hadda gurigeenaan joognaa ii sheeg maxaadan dhex maraadii saaxiibkaa ila hadalnaa waa ku baryaa ii sheeg inaan kuu sheego daruuri maa laakiinse waxaad keliya ogaataa dadkaasi annaga hadda iga wixii ka bilowdo wax xiriir ah ma naga dhexeeyo
فيكي أديك واحد هذا وحول بكذس كمان دعان إيه سبب أي لين إيش هيك سببته وحن كده عي ها سبب أي لداي أنا جا واشي وان قرض دمي وان رضت قاري حتى ذي واحد دونيسا إلا سورة الجلي سومن واحد دونيسا إلا جبل قبصه وان دور عليه هوا سومن أنا جا أنتي سو نوران كره ديش جرن هالمروية طبعا برياك ابو دمعنا ملوظ هالين صحيح وحافظ لهم بعلة علة الموغطة لكن هل ازدقال محمد محل اسكو دقالي وحل اسكو دقالي لو بهين لوغاز دوبر اونو نا دوبر اونو فيرميا معنا دوبر اونو نكوداي معنا وحنك والله ناقاها ناقاها ماشيك جوغان وقيمها دقالا اه إلا ناقاها دقال كان مكودا معنا هل تاكسي اسلو كورين لو دمنا قدالي فتليستة ميلا وحيت الهوان كورا مي قدالة كورا الساسة لسكو دقالية لوكا بدا الساس مكي ولو مكودا موريتس مركي دقين هل قرية دقين هل قرية دقين هل مسكولة كويالة الله رسول لي مركي لسكوعو انا قلاء انا قلاء انا قلاء انا قلاء لسكو تقالي الله رساس بيتاي انت والحالين كرا دبات مالاس وهيش يسينينا مرسن كعلينا وحالينا هل قريها ودينا لبدينا كل هوتيل ديا قفر بقى مسخش سوق راسه اكالي ومسك حدا سان وجه انك وجهت مبو ملين في شكل جعفر يا اخوي كوريا اخطر طيب مسك الله في حتى على عمر دي شوف دوريا وحتى يمن انت مسح كل ده اسك مسك حدا دم وكو دود وانت اخلي انا واسع اوكي كاش انت كبح أنا جيد إنك وحاسك وإهن ده دادو في عن أو فرحة بدن أو تتكلم إيه لا يابين لكن حفلة دي سأي سودو من هو ملينه إنه دقايا صوبته وحنا خصين يا أفري لباتن ساعة ما قام وحداري أنا جا فرحة دين والي إلستي راشين بنان كم دونن راشين غرقا ين عنا وكان راج ما بها الله يو وان يا بنهي أرنتان ماشي إيك سعطو ما قانو سونيا قالت كلا بدين أمونا جاي ما ذي لي بلوني يسي بنوني قاعد كو عياري سدوب بنان كاغا والسو عشتا بني آدن كنا هدي أقل دومو والسكا عفيا وحن كلها بلوني يسي موريس دقال كي كدا عهدي أنا أنقلت كلها هاي اسكا كي عفي مدا سايا هدو كوغو إميت حضرق روح جير أو أفكان هو بانين أو أن لو بانين تتكن إن لو شيغو مركادي قو حكوران إن أتأتي كيف قاتو كبس قات أنا قو مولي كن كل من اسكيلو باي فيكي كفاية مكو شبانه بحبا يشبن عنيقا شبن كريه Yeah.
adiga Raj Masinit Dib Musa Ibkirna Okay. Cheers. Yeah. You want to do it? Yeah. Okay, I'll get the ball. Mahad adiga kaliga halkan baa u maaday. Qamri aada. Ma bisadna. Mahad sanid. waxaan ku faraxsanahay anagoo dib u heshiinay laakiinse mar dambe haduu u qalad dhaco adiga waxba ha qarsanin si toos ah noogu sheeg okay dhegeyso wixii hore iska ilow okay xasoo xasuusan yaa okay maya okay wey maxaa dhacay okay wey bis intana igu filan okay and okay good night yeah is jalay aha okay good night yeah Bis wa ma santa bis good night good night okay bye okay. bye ay hadana ay waxaad ilaahay wali xafladda madamaan ay maxaad iga cusanaysaa yeah maxaad rabaa hal mar ka waran hadii aniga raja noqdo adigana fiki aad noqoto yeah ah macna ما عاد كفكري ساه
ماذا؟ قلبك مسوق أبوي. حلي فيكي ما هل كان يمت؟ ها فيكي أي يمت؟ سؤالك مصادرين. يا. أنا هذا الكيس وانا سكية لي. وحن ويا لي شل أي حفلة دي سهيد. هدي عن ديد لهانه. وحن كعبصد إنه يروح ما هذا. لكن سي أنا جناكتي سأين أشيعه. وحن لي نكع أبوه. أرين كان مدونة مر البين سيدان سعت لكن كل قصد وجره محن كديد أيا. أبصد إنه يروح ما هذا، لكن سي أنا جناكتي سأين أشيعه، محل إني كأبوه، أرين كان مدونة مر البين سيدان سعت لكن كل قصد وجره محن كديد أيا. Sordine, hein. Je sais pas si t'as vu, fracture du crâne. Vraiment abominable, je sais pas. Elle est allongée par terre, ouais, elle est complètement mutilée, elle a complètement été massacrée. Celui qui a fait ça, devrait vraiment payer, c'est abominable. C'est vraiment affreux ce qui lui arrive. Cria, Hadaï. Raj, Sonia Valdile. لكن سيك أنا قطي سوق مني أني سيك كلاب يسكروا على قمر نكسر عبينا كلابك سوق مني تعس ديا دم شو واحد أكتر ملأ كلاب كنتو أيوه يقصر دوتي مركز عسك يجلس بيم بوش ديا بريا هذا كسر عمين بلو وين كان بيم بوش ديا يصير ما بلا عسكري لكن أيه حاسك يعني حالا لص على ويدي ناقص نسق أيه قبى بين مش ديا حاسك يسق أيه دين واقع كل شيء أمس عسكر هذا كسر عمين أنا كناك تسمع دين بلو وين تم بكن تش أيوه يقصر يا adigu gurigaan xalay ma saaxatay ha ama maya ha ma saax laakiin isbatoore ninkaan la yixiro ha wagaan ku dhigle xasi isiga ayaa dilay waa qayaale intu galabkii ayuu soo dhuutay hore adiga qof ku imoodonaa inuu soo boqday subax la hadal كانين تجلس هذا ود فتيقة محيط هاي شك أنا قاعد هذا ودكم مقفى مرة دود اللي أنا خوف كده كجستي أياد بكو خبايا بحر كان أنا قاعد أقول تلاك لسوما ها تلاول بمكان هذا وانك بيرنتي أيوة أيوة دايس أنا قاعد دم بيجون كجستا وهم هاي إنكرين محكمة تدير توجشة أيكو حكم ميسا ذكر توجشة أنا حبستين أنا قاعد بدري حبستين كنا ولا إلا فاتن مليون واحد لويب سنكره لا إلا فاتن كسر نظاني جايبيني هبيم والباب واحد وقعته بريا هل مليون العجاء أيانو جيني يا هل كان سبينه بحولي أنت هل صنع وكم إذا أذيك حرقاقي مركا تاسعين سكوبنا
dambigan galay waa dad hindu ah meeshaana luqadda looga hadlo waa faransiis macnaha dadka maxkamadda jooga marka sidaa darteed aniga af soomaali ayaan ka dhigay hadalkiisa aan dhegaysanay caddayn aan fiirinay ninka la yidhaahdo raaj oo dembile ah waxaa caddaatay in gabadhaa dilkeeda uu ka dambeeyey teda labaad fikram iyo xaaskiisa raaj iyo xaaskiisa diris oo keliya maahayne afar qof oo saaxiiba ayay ahaayeen fikram habeenka ugu dambaysay dhalashadiisa ayay ahayd afartoodana way iswada raaceen xafladdii bay samaysteen xafladdii markay soo dhammaatana afartoodu way soo wada laabteen deetana labadii gabdhood ayay guryihii keeneen marka arrintu ay sidaa u dhacday raaj ayaa qamrisahayda u baahday fikram wuxuu yidhi beeb buu sheegaya aniga halkaas kuma dhihin waa la nabsanaya mana doonin qamrisiyaada inaan cabo been yaan layga sheegin suuda sook haswaalin sook su-aashaeda waxaa lagu leeyay fursad waa lagu siinayaa aad ku hadashid laakiin aamus ninka la yidhaahda raaj xaaskiis ma ogolaan in uu qamro sahayda cabo marka sidaa darteed fikii ayuu wuxuu ku yidhi fadlan waa ku baryayaa xaaskii qamrada ima ogolee fasax iga soo qaad fikii wuu baxay xaaski ayuu ka soo tuugay kabacdi baabuurka fikii ayaa la wada qaatay waa wada baxeen markii baarka qamrada ay tageen fikram iyo raaj fikram ayaa wuxuu yidhi boorsadii ayaan soo inlooba lacagta noogu jirtay raajna wuxuu yidhi aniga ruuxi waa soo inlooba laakiin fikram adiga iska sii joog raaj waa soo baxyay toos wuxuu soo aaday guriga sonia markii wuxuu ogaa in ay keligeed yaa raaj keligiisa lamay ahaayeen si ilaa iyo aroortina ninka la yidhaahdo fikii wuxuu sugayay raaj ninka la yidhaahdo raaj markii uu yimaada gurigii sonia ay joogtay wuxuu damcay in sonia uu naageeso ayadana way ka diiday markii ay ka diidana nin sarqaansan ayuu ahaaye dhaladii qamrada uu ka dhameeyey ayuu madax uga dhaftay marka sidaa darteed ayuu raaj sonia uu ku dilay maya been baa laga sheegaya ninkan fikiya damin bee laga dushiga saaraya waxaan waa been waxaa lagu leeyay mar dambe haddii aad qaylisid tallaabo sharci oo arrinteed waafaqsan ayaa laga qaadaya waxaan ku hayaa caddayn caddayntaasna waxaa laga helay faraha raaj caddayntaasina wax kale maaha waa dhaladii lagu dilay sonia waana tan maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa markhaati ugu horreeyay inaan horkeeno masas biryama notra meeshaan benal iskuba fuufi hooya laakiin haweenkaas xalaa baxay sis wax u jira lamana waa soo noqotay malisku dheela mase anay rawaan kuwan camoola ay iga dhigan adigana ookiyaala haddaa iska siibtid naagtaada xataa saaxiibka ayaa u malaynaysa war hadda aamus weysi waa lagu xiraaya hadii kale aamusiabriya waxaan ku weydiinayaa habeenkaas master fikii uu kuu soo garaaca albaabka uu ku yimaaday haa wuu yimid lix saac oo kale ayay ahayd markuu ii imaanay albaabka markii uu isoo garaacay raaja ayaan u malaynayay laakiin markaan ka furay hay adig miya aaqabiga ayaa naga dhammaaday marka waxaan rabnaa inaan doonanno klaabka aan adeynay raaj aawe raaj hadduu inta imaan lahaa adiga ceshan lahaa waad nuu diidi lahayd aniga qamrigan midii fasaxaayo waa ku baryaa maydeeda darteed u yaal waaawasan guuradeed waa ku baryaa hadda waa lix saac waxa ballan ah laba saacood oo keliya fasaxna sii sidee sac waraan ka imaanaynaa bala miya laba saac leed fallan waayaan ku dhahay waraan ka imaanaynaa hay mahadsantiya bay waraa soo dhaqsaday ah okay aniga waan iska seexday sin sok fok sok seekh okay waa mahadsan tahay iska baxa lagu yiri markhaatigii labaad ayaan doonayaa ayuu leeyay abukaata in aanu wac magaciisana waxaa la yidhaahdaa master britin britin sik bok master britam habeenkii lix saac markay ahayd master vikey baarkaaga qamrada ma yimaaday haa wuu yimid weliba wuxuu iibsaday cabitaan dhalwiiska ah waana siiyey aniga weliba markii aan siiyey kadib
waxa cadaatay inuu ku gaaray ilaa waqti dambe 11 saac lacag ayaan weydiiyey cabitaankina $100 ayay ahayd balse wuxuu raahnay ugu dhiibay saacadiisa oo goysa $500 anigana saacadiisa ayaan raahnay aan u qaatay $100 masar raja waad hadli kartaa haddii dacwadaadan waad dhiiban kartaa mudan xir laali viki hadalin soo dhan waa been dambi aan lahayn ayuu dushiga saaraya qamriga markaa cabnay kadib meel uma bixin waa isla joognay balse hadalo xun ayuu ugu yiri oo hadda aan ka xishoonaa afkayga inaan ka dhaho habeenkaas wuxuu yiri naagaha aan kala bedelano aniga waan xanaaqay feer ayaan ku dhiftay markaas kadib waan baxay waxaan u tagay xaaskiisa si aan ugu dacwoodo sonia sonia xaraami xun ku qaba la hadal haddii kale meel xun ayuu ku imanaya waayo hadal xun ayuu yidhi muxuu yidhi ma taqaanaa naagahaan kala bedelano hadalkaas ayuu yidhi mana balaaniga waa dilaya markaas kadib wixii dhexay aniga ma ogeyn mudane xeer ilaaliye master fikram wuxuu doonayaa inuu maxkamadda hadalka soo jeediyo xeer ilaaliye ninkan wuu nafsanayaa aniga hadalkaasna maa hadal aan ku hadli karo anigu afkayga ma karo asiga ayaa hadda ka hor annagoo marushiis joogna wuxuu ugu yidhi xaasaska aanu kala bedelano markaas aniga waan ku diiday kadibna waa la dagaalay wlibaxaaskiisa hala weydiiyo iyada ay maslaxaysay waatana haddaan been sheegayo waatana hala weydiiyo perdu. wiilashan waxay ahaayeen wiilal saaxiibo ah oo fiican
نمكان هذا الجرو ناقه هذا كم هلال إيه ناقه كلا أي ربان متى سيارة دب إيه أي أي كالي تاكسو بعضان كوكولي أوكي أكو كلي كلي كو هاكو دعي ساحبي نكاق أولو دوما ليسنا يعني كالي غير كنمي ألو بي ياكو أدو بواب فيعني دوقتيقان هدينكو أركي أري مهم أهان رواي نانكو شيغ أري انت محاوي مركي إيشيك بلا أري انت إيشيك نعم نور مخلوية محاوي سوك بي ديلك صونيا يتم بلو خاص آيه يتنبلو وحنا وحاكو دا حبين معين مالنا لدرسوني يا ميا أطنا أخلي قطن دوب كاس كاقالي حبين كاس أنا بأجيري به هاي لما خفا بحين أنا إيش ساري حال خفا نصو نخذي لما بحين معنا وحاكو دا راج قريق سونيا وقالي لكن بكي قريق أبريتي مجلين ساسا إيو دا ما نو تسمك أيير عبرتام كسي ساس مكلين أنا راج أسنو المخلين هذيك الكوس نغسيها وار أرنت راج دوس مغلو أنا أذيك وراد مات أرنت أنا بلين لديك وي مانك أيير هاي ماني يتقول هاي سو مجرد هذا نو حيرو أنك إنا إنك لبدشان أبوني مكان يا بيلي نعم صديق قريقا تكسيحو وان أركينا مركز وحي سمين نلكنا حد من أذيك يا واي ميشين هذا الكي نييلي مالي أنا ورها دين خخري على شيء دبري ألو باي دماشي دي أفيري أباي أفيري أفيري هاي مهارة تاري أريك خاصة رواي نكو شيء أني أطلي يا أسودة أتكلي غالي رواي نكو الهدل سودة يبلو حشيغيس dilki sonia markino ha onaga lakal wareegsan haya ha afir ninka wax ma fahmay at ifahmo qotoga ya ala bara wala shay haway haye ma alube haye waxa kugu dhacay ninka soo ma jeeda arinta kala wareejiska ayu wada wili fiir aniga waxa u jeelay ha saq jahan waxa aan tiyaatayna idinka in ifahm thing isku tayay aniga arinta aan wada ifahma ya ku xana ciyaal suuq iyo xuka xita waxa ku sidaadiga soo kuma dhin iska dhaaf fasaxni ma kwaan wariga musuriya duurki markaa dibaxaysid waxa baxda naatan inaad aragtid sama arintiina dhawaa fahmaaniga naatan aad jeceshahay adiga halka adigana waxa dirishada la taagantay isgaadgaada ku isoma maashi ishe yaa ka baxay ibne wariga madinaayta ku kuray samiya wariga anaga oo ku dhigay oo ku dhigay hortayda naatay hadii ku kurtid maragtay oo ku kamay aan waxa arimaha abaahay khalad ka baxay dadka galay askar askar istotosiya dad isjacla iska dhigay waa waa annati wajacla imuqtay siwa lubay fiki hay si soo jira askar ma jiro askar ma kentiya waad fil di damen is tever wacht do twee maal op die seite en twee maal op die seite oi masi dankshe fiki maxaa dhacayna en raj ila ya tabulis ka meeso soo qaban بلس كل فوكش كسيه إنه أذكر تلفون كوسو دراي أمسه وكل كل ماي راج وافع عن مسلمين ما هن محكمة دونه كبعصر وعك بغنى يا إنه قاعد تذكر إنتو فوسو ضايع تهستا وعند هذا قاعد تبلس سوري تسيان كبر تلنا يا kubriya hadalka igiris sonia aniga madin hadal kala bedelashada aniga madin sigaad tahay wikiya diyo hadalkaas ku dhahay marar aan ku waydiye maxay ugu sheegay qalad kas aniga ayaa sameeyay waan ogahay bas waxa uu gaata sonia gacantayda ku madin fiki ayaa qorshaan i dagay maxkamada maxaa u soo fakatay maxkamadeedu ugu weyn waa adiga fiir indhahayga hadii aan kula ekaay qof dambiila diyaar waxaan ahay sharciga isku dhiib Thank you.
rabaa mar dhow inaan wado aan ku badbaado helaayo. Laakiin sidee lagu helaayaan? Fikii maxkamadda horteeda wuxuu ku yiri labadiin ayaa baarka isku raacnay, laakiin keligiis ayaa haddii aan helo caddeyn inuu keligiis baxay wado aan ku badbaado markaas waa helaya. Fiir xididka ulam dhukurada iga go'o haddiin been kuu sheegahay in dhahegaan saare cawadaas lama maahayn halaas ahay halaa baxay lamaa soo naqday amaa ku huwa. Laakiin amadii xal guriga ku cashaynayay war qarsoodii ayuu rabay inuu ii sheego, laakiin aniga ma tixraacin. Okay adiga guriga iska tag, fikii ayaa hadhuu kaa sheekaynaa, anigan amada ayaan makhaayadka raadinaa. Okay. Est un dangereux meurtrier. Il vient de s'échapper de la cour de justice. Son nom est Raj Malhotra. Il mesure environ 1m80. Yes, no, yes, I know this. No, like in which is the game, I don't know. So could you tell me some information? Could you tell me? How about that? Could you tell me? Yes, at my word. All right. Yeah, meshan ka wada iga joogta ayaa ka wada hindigii xunba wax soo biyay anaa korka liga saaroya hindi dhan aan mago kirka ya boy mase bilidkan oo tagnaa kuwa sometimes. Human? No. Raju, no. Raju, dadkan iska jir dhamaantood askari waaye aday ku jijijiri hooyi haddii ay ku qabtaan waa ku qaxdhawaayaan. Si gooni waa ila kulmaysa laakiin se meeshan meel aani adnooa se ama meel gooni eh aan ku hadlayna hadda maahinkir. What do you mean, Kir? Mean is you're great, man. Great. Even my father said Kir. Kir, your father Kir. So also you are Kir. And you are Kir. And also you are Kir masan ibso nakhay abay khabat kamanda. Mahamud dai wa itkar. Amad, habinki, priya adla ashinis, wahwa bo adu shigilid, anik ishek, wihirun tawa araktay. Viki mahkamad makdayinu lama lubahe. Binti soya lama mulubihin, halle lubahe. Kadibna lama khafa lusso nakhli. Inde higa zari ah. Ani mabbi ziri karan kuwa mekhsana mekhsan juga. Sidit kuga? Adla dang ma tayma hajir, mabbi amine sid mihan. Ang urke mabbi yele sid, anna bukuduya anna arki. Wili mahadda'li mtakhan awdas. Amoso kaayo shankar makhli. Wahan arki guru viki on ninki so bahe. Kadib babur kas galay babur kiyas wadi wa fiiri qof kale ma waafiki kadib maxaa aragtay? Maxaan kalan arki lahay kadib gamayay khawati wa hurde laakiin shankharigii wax daranay soo kiciyey nasoo hemense oo meel afkan aadi ilaa ma aragtay waxaan arkay babur dheer oo kale jiisan indhahan furi waxiri afkan laalaa kadib haddana indhahan si fiican uu fiiri waxaad soo baxeen baawurka lama khaf hal waa dheere hal waa gabnay allah way soo qaadeen minankay geliyeen naftirkii waa yasi habeenkaas okyaal ma wadasaday mise okyaal la'aan yaadeen dhibka waxaa keenay bikaas mahayna okyaal la'aan ka mahayna okyaal ma wadan muskushaan ku soo hilmaami okyaalka habeenkaas baawurka aad arkaysid baawurka fiki ayuu ahaa labada qof oo gaadi kasoo degteena mid ka mid wuxuu ahaa fiki midka kalena wuxuu ahaa sooniya markii la dilay kadib fiki qofka uu la kulmay qofkaas waa qofkii aniga aan ku badbaadi lahaa laakiin qofkaas sideen ku helaynaan qofkaas waxaan ku heli karaa guriga fiki anigoo gala meesha ayaan karaad raaci karaa kadib waan badbaadayaa mago meesha askaraa joogta anaa nabin ya wadadii guriga aan ku geli lahaa aniga ayaa hor u dhaasay Okay, do you like Indian ambulo? Yes, of course. But it's a chicken? Yes.
حفلت أيام قبنا استيراني تشيكي حفلت أيني واي غاشم فضنا يا ذين كان everything will be صباح من الصعود no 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 we have to stay here I'm bull of India ما بدبادي نفتح واشي كذا اسكجير اسكجيرنا كرونا no we cannot go any place انت خبوا واي it's very cold here please yes alright let's move Indian cake and Indian ambolo always we eating the good ass silent انا ادرينيس سومان ميري ستاتين انا تشيلنا ومثل ما فلانا ودنوكتي انا كما من سن لما فلان وهو سبب اي كل عام وات ستات كورنا كوري هوش نودن وبلم انا ان صوتي kala waxa duwata safe kalka ka baxsan ee pistolad rasaasta dhanta armaajada ma kaliya hadii kale qorshaaga uu halaabaya check barka ma hadii kale sonia ma haddu tashi ee check imid dil kirti durta adiga gaan ku bilaana adiga ma ee waa aniga adigu waxa u baahan tahay atayn in aadan aynin dilaa taasna ku suurtagelmayso maxay la dhahay ninka cadeyn lahaa waaniga ma bixi karti saatee oo boolis ayaa banaa ku jooga come on let's go aniga booliska ima qabanayaan hortooda ayaan ku baxayaa adigoo arkaayo weliba qofka ay booliska qabanayaan waa adiga briya ninka waa shuu fahamsi kaalay briya بريا نيكن حقي سعدن هأمن وان وان ما في يوم وحست حست ويكن حاسد كل شيء جاي وعذقة راج معها نيكن أكتي سدي لك رنا أي وحس كسور توان وعذقة راج نكتي سو وجعليها ما ندي لها يو فريز أرستي إيه جوا نو حسيك كلا كبرن كبرن أيان تليا يا الله سلمان دقيست hala qabto ninkan ninkan waxaan ku dhiiri gabadhan ayuu dilay hadoosi hala qabto waan in waran no he's a killer he can kill her no haamin haamin sidaa dikale gabadha miskiinta ayuu dilay ninkan waan dilay waan in ku dhiiri haamin hala yalla haamin waan la qabtaa waan sidaa ninkan qabta ninkan gabadhan ayuu dilay ninkan waan dilay qof kuna haya malaa gabadhan ayuu dilay hadoosi ee waan ninkan waxaan ku dhiiri please yalla yalla garin please go go qabta rasim rasim Please leave me! Shit! Come on! Carry on, fool! Carry on! So fool! Ah!
شوخني أبيني خبتكني Let's go نحن عنك سيكسيك إسبنجر إسباب كارس Police Police contrôle, alerte à toutes les patrouilles. Le suspect vient de s'échapper d'ici, il s'est enfui dans une voiture rouge. Alerte à toutes les patrouilles, il s'est enfui dans une voiture rouge. Allô? Perdu de vue. Inutile d'aller plus loin, faisons demi-tour. Qui est-ce que tu as dit? Je ne sais pas. Maya. ما هلين قرشان مرحرة أيو أنا جيت جي أيه هذا الكسرون بوها تنين ذا مجرى وح سلم فلانا كله وحول الصوب أجي لين فكين بوليفاس سي عمل راج بوغا تورت بوليفاس كانك سوداي بوليفاس سونيا باتشاج تاريخ سمرك ايد سغال الى باتنكا ديسمبر وحي كسولاوتي مريكانكا سغال الى باتنكا ديسمبر ومالين تلدلاي سونيا كورمي تكتي مريكانكا كورمي لكي مريكا سولاوتي إذن كجيني ما نوريديسين سونيا سغال إلا واتن كديسمبر هذه أمريكا يكتمت ما حجر عوضاس لنا لقدية يتسيس حجرة والسونيا مهن قفت تمت قبر كلا إياهد ومقع السونيا استعماشي هل كان نقص الله بطيه ما اللو رساس هذه تاي عوضاس فيكي خفك لجيري ننج مئين ناقص أهي لك يهي نخكرتها قبر بحاجرتي فيكي ومورشيس كل كل ماي قبر داس مركي أنكواركي وحنبوغوشيكي لبضو إني وحكا لحيان سونيا حتى مركي عربتي أدبي وحناخذي ونبصيرتي أنا وينان جينيف أنتقا قبر داس وينان راديا راتكي أنكورا علانا وابودي بسكن مركوا ضروري قبر داس نان راديا لك سيداكو بحساني أذيك بوليس أياكو دمرا عايا هل جد في عنناني هيا جد كفرنجيرك مرجع جد كبرفك ماشاس بوليس أدنك مصومران برفك كعبصايا وكيايا يكونن شو ماشان بوليس يا بارتان كواي غاري ما ديم نوغو علسيت مايا حتى انت بولا وانا وين نشكينا استجادي مسيو est-ce que vous pouvez ouvrir votre coffre s'il vous plaît bonjour monsieur est-ce que je peux voir votre permis de conduire merci laisse que baroyan انا ما حسمنا كالي استيرينك خبر محا وحان كل هايو كالي سمي كالي
Ok, ok, vous pouvez avancer. Avancez s'il vous plaît. Eh bien monsieur, que se passe-t-il? Ah, je sais pas, je n'arrive plus à démarrer ma voiture. Hein, pour moi. Hey, est-ce que tu crois pas que c'est... Clément, fais m'aider. Ok, j'arrive. Je sais pas. Merci pour votre aide. You're welcome. Très bien, vous pouvez avancer maintenant. Thank you. C'est bon. وان كان رادينيسيت وغوريغا كنتوني اللي حاد بي قولك لماتني شنات جنيفا ماشي كرات سبا راج راج واكنا غوريغا كنتوني اللي حاد بي يا بشرت سوني يا بشرت سأعمل قرقان لبضة ضوايبة انت انا ايقا يا دقنا املا الله رك تبدا ايماني سي مقع سوني اي السوق هالتي اي ايوان كده سأعمل الله وشكي حد ما حاسمين انا قرقان وحرية هي وانا عدلو قبرنا ويوقتها ها أديك هل كنجوك أنا سوء إيغاي si aanu helo adeyntaas intan ku helana
baxru ku jiraa cadaynta anaa ku hay aawe filip bodabaska waxaan kale fikran gaarigiisa sonia badab macquul maaha oo intii baxda ayay soo noqotay habeenkii la dilayaba waaybe ha anigaba waxaan la yaabanay arrintan markaan baaritaan ku sameeyeyna ciwaankan ayaa laysuu siiyey si fiican ayaan u gartay gabadhaani waa niitaa cid kale maaha mataqaana adig niitaa niitaa aqoon ismanin laakiin dilki kabacdi ayaa waxaa ila kulmay ninka la yidhaahdo fikram wuxuuna igu yidhi saaxiibow ii soo dada jilaaluushaan ku siinayaa kista yar oo caymiskaan ka helayba adigana laaluush ayaan ku siinayaa anigana gabadha kabacdi waan duwaayaba gabadha hadda kor waxaan ku arkay moosh gabadhaas haddii aan helana boqolkaaba milyan wuu ku badbaadayaa anigana waxaan helayaa waddada aan ku badbaadaya aloor fikraddaada maxamed waa inaan lacagta hadda kayuus aan ka saaraa okay nakan mr fikram boqolkaaga milyan bangiga ayaa lagugu xawilay waxaa lagaa doonaya warqadda inaad saxiixdid maasanad gabar kombyuutarka aan doonaa inaa isticmaala si aan lacagtaydu xawisho waad isticmaali kartaa maasanad okyaalahaaga ayaad ilowda adiga okmaasanad ya adaa mudan ja ja iga raali noqda waa soo daanay ninkii lacagta uu qaatay annagaa soo daanay ya weliba sidaas ay tahay kombyuutar ayuu ku caweysa lacagtii waa sii gudbiyey sheegi kartaa account numberkiisa 1 million dollars oo keliya ayuu qaatay wuxuuna rabaa inuu raaxo markab ku socdo singapore gabadhana way la socotaa umalaynaya haa anna markabkan ayaa raacaya maxamed ka qabtaa adiga maymay Thank you.
adiga ku tilay ayaa aniga lay ceerersanaya adigana waa diinasha sooma maxaad ka damacsanayd ii sheeg qorshahan maxaad igu degteen aniga kuu sheegay kaale si degan aniga kuugu sheegay horta way habboon tahay haddiiba halkan aad timid aad ayaan ugu faraxsanahay maxaa yeelay dheh markabkan hadda wuu ka baxayaa xuduud isvisera wuxuu tegayaa xuduud kale markaasna adiga lagu qaban maayo anigana waxaan rabo ayaan samaysanayaa fahmaysa hadalkaygii laakiin maxaad ka cabaysaa khamro hadhowdaad khamrad cabtid ood isku dhexyaacaysaa waxaad doonto ayaad ku hadlaysaa suuma doonin inaad ogaato qofka dhintay waa horun sonii bajaaj way dhimatay laakiin sonii bajaaj qofka dhinta ayuu ahaa gabadhan oo anay gacalsadeedaan nitaa iska fiiri ha ninkan fikran maaha oo aad u moodeed inuu yahay nitaajira nin taajira maahayn ee wuxuu ahaa nin bilakahor isviser kale ku yaalla baterka garaaci jira gabadhan adkaysina kalabka ayay dansarka cayaari jirta iyadana ma fahmaysaa nita shaqadan waad joojinaysaa anigu ma dulqaadan karo nimankan ku gacma gacmaysanaya uma dulqaadan karo waaye shaqadan haddii aan joojino anaga yaa wax na siinaayane si fiiri suma doonaysid wax walba wax walbood u baahan tahay aniga ayaa ku siinaya aniga ayaa dhankaa dhigaya aniga wax walba kuu samaynaya oo ku barya oo ku jeclahay aniga waan ku jeclahay laakiinse waxaan jeclahay in aan raaxayso sida dadka maalqabeento camal ayaan jeclahay aniga laakiinse shaqadan ma dhaafi karo waan ogaa aniga batiri ayaan garaaca barse waxaad ogaataa waan helayaa lacag markaas kadib fiki saddex bilood aniga ma uusan ila kulmin maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday si kadis ah waaw waad dhalaalaysaaye sidii dadka maalqabeenta gabar meelqabeen ah ayaan guursaday dartii uma guursanay adiga daraadda ayaan u guursaday aniga darteeya haa haddii la dilina 100 million ayuu ceemiska na siinayaa laakiin waa adiga haddii aad garab siiso adiga xaggiiga waa inaad soo martaa lacagta soon helaynaa qorshe aad u wanaagsan ayaan hayaa bileemkayga qorshe ugu horeeya wuxuu ahaa nitaa inaan sonia ka dhigo oo aan magaaladan keeno waana ku guulaysta waan keenay bileemka xiga wuxuu ahaa inaan raadiyo dibi sac ah oo aniga da'deedu kale ah balse maalin maalmaha kadib mid nasiib wanaag waxaan arkay adiga oo aniga dariskayga soo noqday runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxay waxaad ogaataa inaan ka dambeeyey in aan aniga nitaa xaggeeda kuu soo jiido sidaas ayaad adigii nita isku barateen oo shilbeena ayaad isku barateen taas kadib waxaan isku dayay si marushas aan ku aadno marushas markaan aadna kadibna qorshega wuxuu ahaa inaan aniga halkaas sonia ku dilo soniyan dilkeeda adiga dusha aan kaa saaro soniyana marushas ayaan ugu yeeray soo xasuuso gabadhii aan la kulmi jiray gabadhaas waxay ahayd xaaskayga dhabta ah si aan adiga simbatiyo kaaga diyaariyo oo aad nita u jeclaatid shumis ayay ka codsasa waad ka diiday waxaan ku yiri naagaha aan isdhaafsano taasna waad ugu diiday runtii inaad diida looma baahnayn adiga nacas nacaskiis ayaa tahay maxaa yeelle aniga qorshayga o dhan eber ayaad ka dhigay waa babis adiga saas ay tahayna kaama dabaharin anaga baabuurku ninkan isku dhufanayna waxay ahayd in aan adiga kula heshiino kadib xaflad weyn ayaa ka dhacday oo lagu heshiiyey heshiis wanaagsan adigu nita xaggeeda ayaa tagtay markii aad tagtayna waa aad socday anigana waan ku soo qaaday qol ayaan ku geyay waana ku seexiyey nita idhegeysu ort ninkan ilaaliyaan soo naaxay sooni ayaan doonayaa cirbad hurdaan dhabakan fahmaysa halkaaga jooga adiga ha cabsan aniga waxaan aaday cirbota xaggeeda sooniyaana imaatirka imaanayso wuxuu ahaa mid aniga aan ugu talagalay fahmaysa sonia kadibna waxaan imid baar ku yaala airborta markaan imidna si aan aniga hadhowda markhaati u helo ayaan waxaan ka dalbaday dhalawayska ah waxaan u sheegay in aanan haysan wax lacag ah waxaan idhi saaxiibka ayaa dhowdi imaanaya oo lacagta iga bixinaya fahmaysaa kadib waa igu ogolaaday dhalada wiskiga ahadna waa uu siiyey markii uu siiyey kadib maxaa dhacay gadaalaan fiiri waxaan arkay ninkii oo mashquul ah markaas kadib gas ayaan usoo siiyey oo gacaliso laakiin figi lama filaanka goormay aaminta sheekada maya aniga ma aaminsani yar saaxiibkaya ayaa aaminsanoo iskale markaas kadib
baabuurka ayaan ka soo wada degnay gudaha ayaan keenay. Oo Sonia, ma xusuustaa habeen kugu horreeyay arooska ayaad xiratay? Haa, aad ayaan u jeclahay. Marka waa inaad soo xirataa. Okay, haddaan soo xirano. Kroos ayaan aniga gacmaha ku xirtay, dhalada adiga farahaaga ay ku yihiin ayaa qabsaday. Aniga leh waay waxba hanin. Aa, maxaa dhacay? Aad bad faraxsan tahay. Si wey cawo kale ayaan sugayay weligeyba. Iga raalli noqo. Ya, maxaad ka wadaa? Sonia, si aan loo aqoonsan wejiga ayaan si fiican uga garaafeeyey. Kadib niita ayaan soo kaxeeyey, airportaha ayaan keenay, waxaan u diray Geneva. Anigana baarkii ayaan dib ugu soo laabtay. Ciddii ugu malaha sidaas ayaan buu waxaan ku ah ilaa arasay nin khamriga meesha ku cabeeyey. Waxaan ka dhaadhicay saaxiibkay inuu ii gooyey, kadibna waxaan siiyey saacadayda si hadhowdi uu aniga markhaati igu noqdo. Wax walbaba baleem la'aan ma dhacaan. Qorshahaas oo dhan aniga ayaa ka dambeeyey. Ma jiro cid $100 million si sahla ku shaqaysan kara. Anigana shambil ayaan $100 million ku shaqaystay. Adigu waxaad dhihi jirtay si lama filaan wax way ku dhici karaan, balse waan kaa diido. Wax walbaba sabab ayay leeyihiin. Hal beeg ha waayo, maanta dabaaldeg ayaa jira, sidaa darteed waa inaan qamri cabaa. Hamahaanti adiga qorshahaaga aad buu u fiican yahay, maskaxdaadan aad bay u fiican tahay. Mahadsanid, laakiinse hore ayaa waxaa loo yiri akhligaaga batay macrifadaada ayuu yareeyaa. Adigana waxaa suheystaa akhli low inaad tahay. Doqon ayaad tahay, aan laga doqonsanayn, nacas ayaad tahay. Kaale, hadda ma waxay kula tahay aniga inaan booliis ka soo cararay, kadibna aan halkan imaaday? Aniga booliis kama soo cararay, halkan waxaan u imaaday qorshahaaga inaan ogaado. Si sahal ayaadna igu sheegtay qorshahaaga oo dhan. Waxaase macquul ah inaad la yaaban tahay halkan inaad joogtid? Sidaan ku soo ogaaday soo ma? Waa si lama filaana, waayo boodibiskan ayaan si lama filaana ku soo helay. Boodibiskan waa boodibiskii xaaskaaga. Si lama filaan ayaan gaarigaaga dhexdiisa ugu dhexhelay. Weliba waxaan ka dhexhelay buuggii lama filaanka ka sheekeynaya oo adiga aad necbeed. Boodibiskan markii aan helay kadib, si lama filaana ayaan waxaan ku arkay nin ka socda hay-adda caymiska. Wuxuuna ii sheegay $100 million inaad adiga qaadatay, laakiinse $1 million kamid a inaad markabkan lasoo fuushay. Hadda qorshahay oo dhan waad ogaatay, wax walba waad ogaatay. Maxaad ka gaartaa, maxaad iga qaadi kartaa? Ii sheeg hadda xuduudkaba kamana waan dhaafayaa. Singapuur ayaa la tegayaa, wax aad iga qaadi kartid malaha. May intaadan fogaan sheeko ayaan kaaga sheekeynaya. Sheekadaasna waxaa lagu sheekeeyaa ciyaalka iskuulka dhigta. Adiga ma maqlan saan filay, waayo waddooyinka ayaad ku soo kortay. Xanaaqin anaa kaaga sheekeynaya. Waxaa jiri jiray Diin iyo Bakaylo oo saaxiib ahaa, waxayna isku baxeen tartan orod. Bakaylihii wuu iswaalay, wuu cararay, Diinkiina ma uu bixinba meeshiis ayuu jiiftay. Bakaylihii wuu soo laabtay, wuxuu is yiri Diinkan goorma waxa ka tagay soo laabtay? Ilaa hadda waa sheekeynaysaa. Maya, hab weye, waxaan way dhaceen labadeena ayayna nagu dhaceen. Guushana aniga ayaa qaaday, adiga waad guuldaraystay, guushana anigaa leh. Smok, war anigaa guulaystay balamka, anigaa lahaa niitana waan haystaa, $100 million waan haystaa. Haye, maxaad qaadi kartaa? Maxaad iga tari kartaa? Ii sheeg iswaalka daa. Aniga wax inaan ku fahansiiyan doonaya waa arrin kombyuter. Kombyuter ayaan wax kaa fahansiinayaa. Marka sabax isoora kombyuter aan kusoo tusiya. Waa kana account number-kaaga 9561. Number-kan waa kontada Singapore. Sidaad ku ogaatay inaan ku tusiyo ayaa halkaa kuu keenay.
isku day inaad sii farto qof walba wuxuu samaystaa magac sira oo gaaban oo markuu baaga xusuusan karo muxuu noqon karaa laakiinse adiga faraqaa tahay lambarkaaga lama ogaan karo muxuu noqon karaa sirta aad ku xirtay waxaan soo xusuustay hadal aad weligaa dhihi jirtay saan soo maahayn bale mistaween shan bilood ayaad waxaad ka daba carareysa sidaad ku hadleed boqol milyan waadna heshay anna shan daqiiqo gudaheeda boqolka milyan aad heshay ayaan waxaan ugu celiyay meesha aad adiga ka soo qaatay hadda waxaad tahay faqiir orod laba ul raadso waxaadna u laabataa baarkii aad batriga ka garaaci jirtay ri'daanna baarkaas ha kaaganaynay kaso ulaasigii waa ka sheegin oryaa kalarkeyga haddii aad qabatid waxaad ka faa'iidaysa ma jirto mikrofoonkan wixii maanta oo dhan aad ku hadlaysay ayuu gudbinaya wuxuuna u gudbiyey tape recordkaas recordkan qaad booliskana telefoon u dir Nita, way dhimatay. Stop! Stop, Mr. Vikram! Raj?
Soo dhawaada gabadhii, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, wadankiinu ku soo dhawaada. Baxso, baxso, xaggii ku taalla? Aabba masquul kuma sheegin, soo dhawow ayo. Tufaaxaaga waa imiya. Maxaa waay, maxuu sheegay? Aabbaha waa imiya. Aabba tufaaxa la dhaa macnaha. Marka waxaan imaanay markii idinka aan ogaan inaan soo baxdeen. Ama maxaa sheegay adii? Markaas imaadeen, soo baxdeen. Soo dhahay meeshaas murutiska soo tag ee intii imo saas darteed aan ku imaanay anuko dhan way soo raacay waa kana hadda intaan imaanay albuum cusuban soo saarnay usaana heesaa saaxiibkay yaco ha yaco gal